الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحرناو بيرها تي في سيادو قبقتو برشد علمي قبيرها هذا نوحن بهذا يدونا إن جيت كالغو مقعابو بطيقة أو أح إذا آت مهم كواء نلوش بن آدم ك مركا وحانو إن وحكشي يدونا وحيابها أو أسوق قابو نولادو marka la abuuray qaabka loo abuuro marka uu baxayo qaabka daryeelka uu u baahan yahay iyo bini'aadamka markii uu fruit dhaliyo ama miro dhaliyo muxuu manfaca u leeyahay intaasaan wax ka sheegi doonaa. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa asaga wuxuu ka mid yahay familiga loo yaqaano kukumbaseeya oo saaqa ama saaqa sameeya. Waxa kaloo gruubkaas horta gruub ahaan ku jira oo familkaasu ka tirsan yahay species kana wuxuu ku raacsan yahay qaraha iyo shamaamka oo kale iyo kan kale ah wuxuu kale ku raacsan yahay qajaarka. Marka isaga shakli ahaan saan u baxaa marka sheeg wuxuu daryeelka u baahan yahay waxa waaye in hadda cawsa hadda ku dhex yaallo oo cawskaas ma fiiqno cawska wuxuu leeyahay geedaha wuxuu kusii daaya kemikaals layirahdo alaalbatigaas marka waxay dhib u geysanayaan geedkan fruitkiisa si fiican u baxo ama xajmigii loogu talagalay karo. Marka markasta oo aad dhulkaaga nadiifiso waa markasta oo dalagga kuugu beeran aad fruit fiican ka hesho. Marka marka waxaa kaloo cudurada ku dhaca kamida bahal yaro piercing ku sameeya fruitiskiisa oo hadda nabarkan oo kale asaga ku sameeyo nabarkaas oo kale. Marka waa wax piercingkaas ku sameeyeen wax ka dhashay ayaa dhir kale hadduu dhulka taabto wuxuu yeelanaa calaamadahaas uu yeelanaya. Marka waxaa waa uma fiicno waxa loogu talagalay in la taago marka la habeynayo ama meel la saaro laga ilaaliyo dhulka si uuse fangaga iyo waxaas u gaarin ama dhulka soil borne diseaseska ay u taabanin. Marka cudurada ku dhaca waxaa kamid a cudurradan oo ku dhaca familigaanka kumbaseeyaha sida respirerka balkan leaf minerka waxyaabahaas ay ku dhacaan ayaana kaloo iyo yaro qonana way jiraan maadaama geedkan uu geed aada u qaraf badan yahay ayaana qonaa jiraan hadii marka laga markasta la sameeyo in laga ilaaliyo waxyaabahaas bini aadamka wuxuu leeyahay faa'iido bini aadamka wuxuu faa'iido u leeyahay geedkani wuxuu kamid yahay geedaha sida aan horay kusoo sheegnay shamaamka iyo asaga ayaa isku dhow. Marka wuxuu ku fiican yahay qofka inuu bas helo oo kale waa maskax dejiye caadi oo madax dejiye. Marka waa wuxuu leeyahay faa'iidooyinkaas caafimaad iyo mid mid kale oo vitamin wuxuu leeyahay oo vitamin badan baa ku jira vitamin D complex ku jiro. Marka wuxuu kamid yahay waxyaaba marka laga sameynayo baalkan ah marka la sameynayo sharoobooyinka waxyaabaha loo isku daro kamid yahay oo lagu daro maadaama uu vitamins leeyahay. Marka geedkan faa'iidooyinkaasna uu leeyahay waxa waaye cilmi ahaan iyo waxa uu leeyahay asal ahaan waan soo baarnaa laakiin hadda horudhac ahaan intaas baan ku sheegnay si geedkan aad ogaatid inuu jiro geed macnala yahay waxa waaye ayaana horudhac u samaynaynaa. Marka si hadhowdii u sameeyo yeesho. Marka intaasaan ku soo gabagabayneynaa horudhacdii aan ka sameynaynay geedkan la yiraahdo batiiqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.